بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan rabaa inaan message u gudbiyo walaalahay ummadda Soomaaliyeed aan uga gudbiyo halkan munaasabadan qaaliga oo shir jaraa'id oo rabno inaan maaragtay ku sheegno in arrimo aan gaadhnay waxaa jirtay inaan shir ku qabanay magaalada Dirdaba bisha July 18 ilaa 30 socday shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dad ku dhow ilaa 40 qof oo guddi qabanqaabaha oo ka yimiday gobolada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaaliya shirka waxaa laga wada hadlay oo aad diiradda loogu saaray xaaladda guud ee ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay gaar ahaan xaaladii ay soo martay ummaddu iyo burburkii ummadda ku dhacay ee ku habsaday in ay dowlad deegaankii Soomaalida ee 720 sano soo jiray oo burburay oo dhulka taabtay waxa dhacday in ummadaas ay gaajo iyo rafaad iyo jahli iyo waliba u dheerayd maaragtay aqoon darro u dheerayd baa jirtay iyo boob iyo dil iyo dhac runtii ummadda Soomaalida ee 720 sano dib adag baa soo gaadhay dib adag baa soo gaadhay markii arrinta la qiimeeyay aad baa looga hadlay dilkii iyo dhicii iyo boobkii iyo jahligii iyo aqoon darradii iyo cudurradii soo gaadhay iyo cadaalad darrada baahsan ee ku habsatay ilaa yoomina hada ka jirta oo nin wal oo hadlay buu cadaalad darro sheeganayay meesha yimiday waxa markii la soo ururshay arrinta la isla gartay in urur siyaasadeed oo Soomaaliyeed la samaysto oo ummadda ka saara dhibtan ku habsatay ka saara jahligan iyo jahligan iyo gaajada iyo cudurradan iyo cadaalad darradan iyo dilkan iyo dhacan ka joojiyo oo ka saara ayaa la isku raacay oo Soomaalidu leedahay oo iyadu ka tashato oo go'aankeyga Soomaalidu leedahay una urur meel ku tiirsan ama cid kale u taliso ama dusha laga maamulo una ahaanin sidaa un baana lagu gaari karaa maaragtay midnimo iyo horumar lagu gaari karaa sida awgeed arrintaasaa laga wada hadlay ururadii waa la soo qaaday ururo badan oo soo jiri jiray baa la soo qaaday magacdoodii kuwa imika jiraa la qaaday kuwa cusub baa la keenay magacyo cusub waxaa la isku raacay in urur cusub la samaysto urur cusub oo maanta kow ah oo Soomaalidu iyadu gacanteeda ku bilowdo ayaa la isku raacay in la samaysto markaasaa maxay ahaydeenay in waxaa la isku raacay magaca ururka badbaadada Soomaalida Somali Salvation Party ama SSP waxaa la isku raacay in loo sameeyo in la qabto shirweyne loo yeero waxaan waa propose guddigan awoodiis waa propose hindisa inuu soo dhaweeyo laakiin waxaa loo gudbinayaa oo sharciyeynta leh waxa weeye shirweynahaas lagu heshiiyay in la qabto muddo bil kadib oo ku beegan September 1 hadduu alla ka dhigo ku beegan baa la isku raacay in ergooyin ilaa kun ku dhow ay ka yimaadaan 12 gobol oo halkaa lagu wada hadlo oo lagu falanqeeyo oo guddiga qabanqaabada waxay diyaarshanay hor dhigaan oo halkaa lagu samaysto urur Soomaaliyeed ayaa lagu heshiiyey waxaan rabaa fariinta inaan u gudbiyo Soomaalida waxaan u rajeynayaa khayr inay ka soo qayb galaan oo rajeynaa السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدا ولالكي محمد آدم بلابو وكدواتي guddi qabanqaabo oo isugu yimiday magaalada Dirdaba 28 ilaa bishii ilaa 30 bisha August waxa ka soo baxay amaaba ay ku heshiiyeen in ummadda Soomaaliyeed loo dhigo ama loo aasaaso urur siyaasadeed oo ay iyagu leeyihiin oo ay iyagu gacanta ku hayaan oo ra'yigiisa iyo waxqabadkiisa baa ummadda Soomaaliyeed ururkaasi oo sirweynihiisa la qaban doono bisha September 1 laguna qaban doono magaalada Dirdaba waxa way dhibaatooyin fara badan oo ummadda Soomaaliyeed soo martay burburkii dawladdii
تضبيط لبعضن كسر نضال كان كسر تلينسي دجان كان كسر تلينسي وعدالة ضرو تل كفس يا دعم صوص ummadda Soomaaliyeed in laga badbaadiyo jahliga cadaalad darrada baahsan gacanta lagu hayo iyo fargelinta ayaa waxaa loo la gartay in urur siyaasadeed ay ummaddu leedahay la dhiso taariikhdaasna sirweynihiisii la qabto ummadda Soomaaliyeedna ay si buuxda uga soo qayb gasho waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed si aada arrintaasi ha ugu diyaar garowdo si aada ha uga soo qayb gasho ha dhistaan waa koodii wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh